والله عليكم في نمو ناكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد اخبار بالجملة وركي وقودن بي دونيدا كوبادا عقتا وحان ديرادا كساري دونا وحيا بي وقودن بي يدونا وركا كواد انا وقاها دي دونو مرا دورا هدي اتكو عصوبتا دا ودا فلان سبسكرايب نوصر سي شير غري صاحب دينا لوداغا هدي اد مركا كو عصوبتا جنال كينا كلا اي قيسو يو قيس اما ادان داوان قيسة دي لواد اما دوكومين تريقي لواد اي هلكا دوان كو باهيني اسلا مركا انا هلكا تي قيسو يو قيس كو غور او اد هلي ساما لينكي غو سي ديسكريبشن كا ينكا كتاقيا اد ما سنتا داوان aanu ku bilownay kulankii Scotland iyo Czech Republic wuxuu aamida aad u xiiso badnaa isla markaana goolasha ugu quruxda badnaa ayaa laga daawaday kulankaayo kulan aan sahlanayn buu isagu unbelievable lagu raaxaystay marka la eego Scotland iyo waliba Czech Republic ajeeb waa kulankoodu laba gool iyo waxba ayaa Scotlandeesku ugu laga adkaaday Europe-tii gaajada way Czech way waa tal qabsaday tii Scotland ahayd meesha maxaa la yiri indhaha dadka ma la fiirno indhaha waa cagaarayn buluug way dhigta lagu dhuftay mid ka mid ah golayoodu iska wareegay banaanka diininta waraanka diininta marka banaankeeda 49 yard ee laga soo tuuray Patrick Chiga ayaa ka soo tuuray cunigaayo wiilka Leipzig tan la soo tuuray 50 yard ee marka inta laga dhaliyay golahay waa gala haduu dhahay waxa la isaga iyo markaasi xoortiisa ka helay baalkii shabaqa markaas laga yaabo waxa la yiri ninkii maxaa ku dhacay marka qaabku dramatical buu xataa kaamirada kor markaad ka daawanaysid xuquuqda darteed aan idinku baahin karin mooyaane laakiin sawirku aad garan karaysaa waxa uu ahaa mid marka gool cajiibo laba gool iyo waxba ay ku adkaaday marka xulka qaranka ee wadankaasi marka Czech Republic Scotlandesku waxay u galeen qaab bini aadan aan loo gelino waxaa ku keenay goolasha banaankeed adiga golayaaba taayba waxaanu dijitada banaankeed kasoo baxay wuxuu iska wareegay bartamaha garoonka akarabti ku dhacday waa looga laakin hadda marka Patrick Chiga ayaa ka shaqeystay gool unbelievable oo ugu yaraan ku ugu quruxda badan u tartami doona hadii goolka qurux badan uu san dhalino ajeeb u aha marka waa ka nadiga kubada cagta Liverpool ayaa gali doonaayo Liverpool waa dugti mid ka mid ah xidigaheeda ayaa la tilmaamaya in marka heshiiska ugu dartay isla markaana uu ka hadlay xidigaasi dareenkiisa waa dugtiino ninkii Adrian ahaa banaanka leega tuuraad ninkaas dilleleysid dijitada banaanka hadda soo gaartay ama 18 banaankiisa rigoorada banaanka hadda taagantahay rid adi waa dhalinaysa waxa waa shaki ma kaaga jiro nadii kubadda cagta Liverpool wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka la yiraahdo Adrian Shiskin ugu dartay isla markaana saacadahaas waa marka ninkan ayaa waxa uu isagu la filayay inuu aado nadiga kubadda cagta Real Betis laakiin waxa soo dhawaa iska kansaleeyo amarba hadda la yiri aad baa ugu dhow yahay Real Betis laakiin waa diiday ninkan ugu dambeeyay waa uu ka hadlay wuxuu yiri aniga aad baan ugu faraxsanahay marka in nadiga kubadda cagta Liverpool aan la sii joogo isla markaana wuxuu sheegay in farxad weyn ay u tahay Anfield in marka sanad kale baaqi uu ku sii ahaado marka ninkan wuxuu yiri aad baan aniga ugu faraxsanahay marka uu ku raaxaysanayo wuxuu yiri ilbiriqsi kasta oo kooxdan aan la joogayo sidaas buu isagu markaa kaga hadlay maruu dareenkiisa ka dhibanayay heshiiska ugu daray kooxda kubadda cagta Liverpool haddaba wiilkii De Ligt ahaa xulka qaranka waddankaasi Holland ayuu ka farxinayaa De Ligt waa dugtiin oo kooxda kubadda cagta ee Juventus buu ka tirsan yahay kooxda dhowr waana doonayaa marka la eego laakiin De Ligt hadda nadiga kubadda cagta ee Juventus uma ciyaaraya xulkiisa buu isagu la jiraa ninkan wuxuu ku soo laabtay tababarka baa leeyahay waayo Holland waxay iyadu markaa ka adkaatay xulka qaranka waddanka Ukraine halka Austria ama Nemsa iyagu ay soo adkaadeen iyaguna marka laakiin Austria waa hoggaaminaysa farqi goolasha ayaana Austria ay ku hoggaaminayaan haddaba kulanka soo aada marka ciyaar xiisa badan bay noqon doontaayo wuxuu wajihi doonaa marka Austria kadibna markaasi Macedonia ayay markaas arki doonaan marka wiilka tababarkii buu ku soo baxay baa leeyahay marka waa tababaranayaa si dabiici u taqaan u qaatay tababarkii waliba xitaa kulamada soo aada uu ciyaari kariyaa baa leeyahay Austria Khamiista marka la ciyaarayo ayuu isagu qayb ka noqon karaa xulka qaranka ee waddankaasi Holland xidiga uu ciyaaraya muhiim baa waqti dibuur aad ugu baahnaa ayuu tababar ku soo noqonayaa wiilkan waliba xitaa baan daagrag badan baa ka dhaawacno De Ligtina lamaba helinba geesta kale nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkii soo gadatay laakiin ay iibsiday maskasi iyo iibisay markaas ama habay ku soo qaatay markii horuma dhameystiray laakiin ama aan bay ku haystay markaa hadda way celisay kooxda kubadda cagta Schalke 04 baa loo celiyay hadda nadiga waxa la leeyahay West Ham ama Leicester City ayaa qaadanaya xilliyareedka soo aadan nadiga kubadda cagta Liverpool 18 milyan bay ku qaadan leed laakiin meher gelin qodobku waxay tiri aniga ma iibsanayo oo iga qaata xidigo anigu waxa la arkay galab galab buu isagu noqday tiri Liverpool kan kuwii hore ugu filan kuwaana iga badan bay tiri anigu waxa galab galab
ugu jiro iga wada. Sport One waxay leedahay jarmalka laga leeyahay ninkan horyaalku u noqon doonaa, laakiin ma noqon doonto ilaa yuuraha uu kasoo gabagabo mooyaane. Macnaha yuuraha markuu soo gabagabo, wixii digaha darkiisa aad ku daawanaysaan dhaqaale ahaan sare bay u kici doonaa marka la eego, maxaa yeelay horumar bay sameynayaan, bandhig cajiib iyagu markaa muujinayaan, oo waxaa keenay marka naadidii dhaqaale fara badan ay ku shubaan. Shalke marka waxay doonaysaa iyadii tartanka yuuro markuu soo gabagabowo kadib inay iibiyaano Leicester ama naadiga kubadda cagta ee West Ham midood baa laga iibinayaa. Labada naadi baa le wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka shaqo wanaagsan ama markaasi hal arin oo aad samaysid ayaa noloshaada laga yaabaa inay bedesho marka la eego. Kimon ninka markaasi aad ogeedino, Simon Kerr ninka xulka qaranka waddanka Denmark kabtankii uu ahaayo ninkii toosinayay Ericsson ee markaa wax badan ka badbaadin ilaaha wax badbaadiye, laakiin sababta uu ahaa marka la eego ninkan waxaa isbedeshay ilbiriqsigiisa aragtidii laga haystay ka laacib ahaan. Xitaa marka la eego nadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa inay ka dhigto kabtankeeda baa lagu leeyahay. Marka noloshu markasta aad burisid inaaddaashto loo baahan yahay, laakiin ilbiriqsi kasta iyadaa kusoo doonanaysa nolosha marka la eego. Ilbiriqsigaas ayuu ku noqday baa la yidhi mid nolosha markaa fursadii markaas ahayd inuu bedelay markaa wax walbo. Nadiga kubadda cagta Milan hadda waxay ka dhigi doontaa kabtankii baa leeyahay, maadaama Romagnoli kaydkiisa ugu dhaadhacayo. Maxaa yeelay rag badan baa iyagu helay, ninkii Tomori ahaa iyo wiil kaloo madow ayaa meesha qabsadayba. Marka waa kaayo Imela marka waxay doonaysaa kabtanka inay ka dhigato, saas la gazeta dalla sport baa tilmaamaysa wararkii ugu dambeeyey. Nasir Al Khalifi iyo ninkii ahaa Mbappe waa ka tafatay saaxib. Sheekada waxaa leeyahay waa faan oo le farake ma qodna, ma sahlana sheekada. Adeerka Khalifi waa ogtahay waxaas ma qoro meeshii waxa waaye anaa kafiil kaaya camal saas waay dadkii way yaqaan ku nool carabo ma jirto waxaas. Waxauu leeyahay nin baxaayo ma jiro. Neymar waa loo sheegay ma bixiysaa la yidhi adiga waa joogay. Ninkan waa loo sheegay waxaa la yidhi bilaashna ma kugu iibinayno, mana jirto wax isaga bixiso adiga aad xor u tahay. Marka ninki maskaxdiisa ma gelaysa marka ila canug yar yurub ku dhasho waayo never ma gelaysa. Mbappe ma gelin marka waliba hata Mbappe waxa waaye ilmaha madaxa adag oo ma garatay waa aragteen markaas, laakiin waa qici waayo qof wax fahmaya. Isaga iyo waliba ninkii ahaa Griezmann iyo xulka Faransiiska horta mashkilad weyn baa ka jirta. Barnaamij gaar baa hadda qorsheynayaaba inaan ka diyaariyo, laakiin qoorta waa la isugula jiraa. Xidigba xidig kaleba kabta uu saaraya. Hadda rigooradii mushkilad ka taagantahay cidda tuureysa. Mbappe wuxuu taagan yahay anima oo maqlin badishaan buu markaasi dhahayaha la tuuro oo Griezmann baa aniga u wakiishay, laakiin Griezmann saas ka sheegtay. Sidoo kale Jeru aniga lima baaso aniga mana yeelo, wuxuu yidhi ninkii Benzemaha bartamaha garoonka inta soo baxo oo yimaado oo kubadda habeeyo oo siinaya saaxiibadiisa ma lii baas meesha taagan tahay muxuu yidhi aawe ma soo baxdin. Taana iyadu waxay ahayd markaas xulka qaranka waddanka Faransiiska mushkilad kaloo haysato markaas ka taagan marka halkan ku tababaranayo. Laakiin arrinta Khalifa hadda usoo noqono, odagii Nasir Al Khalifi iyo wiilkan qoorta bay isula jiraan. Ninkan wuxuu ka hadlay markaa qaabka Khalifa isagu hadlay, wuxuu yidhi mashruuc baan doonayaa buu yidhi anigu. Sidoo kale naadiga PSG-na mashruuc bay doonaysaa, naadigayga way buu yidhi cidna lama hadal buu yidhi, laacibintan lama hadal, Leonardo lama hadal, guddoomiyahana lama hadal buu yidhi Nasir Al Khalifa. Aniga laacib kubadda cagta ah buu yidhi raalli baan ku ahay, waxaan doorka aan ka haysto kooxda kubadda cagta ee PSG. Laakiin ninkan cadaadiska waa kusii kordhay baa leeyahay. Odagii Macron xataa od Khalifa waa soo kiciyey, war wuxuu yidhi new maanta garab istaag waa laga Beres iyo Madrid bay igu soo duulay, saaxiib baa inkuwan saaxiib ma yaqaanine mar la isoo gaar odo Macron xataa waa la soo kiciyey habeen hore xuula new joog meel ha aadin. Marka Nasir Al Khalifa iyo waliba marka sheekadiisu ma sahlano, odagu cadaadis baa kordhay wiilkii Kylian Mbappe ahaa, sheekadu marka ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka isagu markaas u ciyaaray Busquets waxaa leeyahay xilaareedka soo aadan boqolkiiba boqol ma siin karo kooxda, waana waxa keenaya kooxda inay soo qaadato xidig baa leeyahay qadaxo isla markaana haday doonayso. Wiilkii final doomaha bay doonayeen adiga markaa qadkooda dhexe inay ku xoojiyaan, laakiin Nasir Al Khalifi ayaa wadada u galay. Marka daahan hortii dafana baa jooga baa la yidhi. Marka iska dulqaata idinka, wixii shaqaysan waqti hore waa la weydiiyey final doom, wuxuu yidhi ma baasan ku baxay buu yidhi go'aanka inay qaataan ay ka dahayn buu yidhi Barcelona. Marka bani PSG baan doortay. Marka PSG markaa dhaqaale lacagaha muskumid maaha dhaqaalaha marka la eego waaliba shubaysaa markaasi iyada corona ha jiro ama aysan jirin shaqadeeda maaha marka PSG waad ogtihiin. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayay hadda u dhibaatoonayaan laakiin iyagu, laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona wuxuu ka dalbaday ninkii Koeman ahaa in loo keeno xidig qadhexe oo xoogan awooddiisa jira aaneed laga yaabo. Wuxuu yidhi xidig xoogan ii keen anigu oo qadka dhexe cajiibka oo isla markaana wax badan samayn kara. Haddaba saas baa leeyahay Wijnaldum maadaama laga qaaday xidig kale oo Busquets u bedela ay doonayaan ama qadka dhexe u nefi, maxaa yeelay Moribo waa daayar yahay, Pedri waa xidig salamida, sidoo kale waxay doonayaan xidig caawiya xidiga Frankie de Jong iyo Busquets oo isagu markaa kulamada qaar ciyaari karayo boqolkiiba boqol aan siin karayni markaa.
haddaba waxaa leeyahay Gianluigi Buffon si rasmi ahna buu ugu biiraya marka nadiga kubadda cagta ee bar maxay leedahay soo aadana marka heerka labaad buu ka ciyaari doonaa. Gianluigi Buffon waa dugtiino nin marka wax badan sameeyay caana isla markaana taariikh weyn lahaa nadiga kubadda cagta Juventus taariikh la qoray ilaa heerka labaad uu la laabtay soo noqday marka daacadnimada door weyn buu marka ku leeyahay nadiga kubadda cagta bar maxay isagu marka ku noqonaya waa nadigii marka dunidan bartay oo cajiiba haddaba waka inkiita nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilka isagu waxa uu yahay mid safkeeda ka bixi doona maalmaha soo aadan naadiyo dhowr baa doonaya dalab baa kaga yimid nadiga kubadda cagta West Ham, Watford, Crystal Palace saddexda naadiba way doonayaan way isku hardinayaan ku darso nadiga kubadda cagta baa Leverkusen bilihii lasoo dhaafay way doonaysay wiilka Inkiita. Inkiita waa mid ka mid a muhiibta ugu fiican ee dayarada ay soo saartay Arsenal wuxuu u baahan yahay laakiin waqti inuu qaato isla markaana bannaanka uu ka soo ciyaaro si marka hadday qada badan isagu uu helo markuu ciyaarayo. Inkiita marka ninka wuxuu doonayaa heshiiska in loogu daro kooxda kubadda cagta iyadoo marka Arsenal buu doonaya laakiin hadda waa baxayaa waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan marka waa ka kooxda kubadda cagta ee West Ham ama Watford ama kooxda kale baa Leverkusen midood buu aadi karay xitaa Crystal Palace way doonaysaa inay qaadato. Xidiga badan baa ka bixi doona Arsenal keligii maaha Inkiita xidiga badan baa la tilmaamay xitaa Lacazette xitaa xidigihii waaweyna inba ninkii Aubameyang xataa inay suuqa dhigaan way dhici kartaa maxaa yeelay naadigu hadday ogaan lahayd saan bay tahay inuu noqonayo nadigu heshiis uguma dareeno saas bay yeeli lahayd. Haddaba kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa baa leeyahay koobkii markaasi ahaa horta ma sahlana marka la eego ma sahlana warfiiri caawa Spain iyo weliba markaasi Sweden ayaa ciyaaraya tartanka yurod qadaad waaba ku jirta ciyaartaayo Argentina iyo Chile baa kusii xigta haddana aad ogtiino war ogsoonow Hungary iyo Portugiiska ka waran talaadada isla talaadada Faransiiska iyo weliba markaasi ka waran iyo Germany ciyaar ciyaar dhaaftay ka waran arbacada Turkiga iyo Wales ciyaar ciyaar dhaaftay wey Talyaani iyo Switzerland baa haddana marka ciyaari doona waaba kulamadii idilba waaba iyagaaba ku yimideenba Netherland iyo Austria alaaba iyo weliba Wijnaldum ayaa iswajihi doona sidoo kale Neymar iyo weliba markaasi Peru baa iswajihi doona Brazil waa la ciyaari doontaa sidoo kale Faransiiska iyo weliba Hungary way wada ciyaari doonaan Bruno iyo weliba Kai Havertz baa isku dhici doona odaygii Ronaldo ahaa ay wiilishii markaasi Jarmalka Timo Werner baa Foden is dari doona ku darso ninkii ahaa Timo Werner baa ogsoon yahay Madrid baa looga canaatinaya marka warka xubinta soo qabaan inay kuwa hayaa Portugiiska marka waa ka Spain iyo Poland Lewandowski iyo Thiago Alcantara Argentina iyo weliba ninkii Messi iyo Suarez ka waran Uruguay iyo weliba Argentina dhammaan kulamadaasna way jiri doonaan toddobaadkan si sheer garee saaxiibadiina la wadaaga salaam xubinta suuqa salaam.